waxay ugu dhaliyay in aan idinka xubin dalka soomaaliyeed ku biiro waxay tahay in aan ka sifeyno nabadiidka hooyooyinka soomaaliyeed iyo caruurteena u diiday jiifka. Marka waxaa sababtay u kaliftay in aan ciidanka ku biiro waxay tahay in aan dhulkeena aan ka difaacno adeega soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waan gartay Maryanay, ma fududo ama ma sahlano in qof dumar ah ay ka qayb noqoto ciidamada danab uun ognahay in tababarka iyo dagaalada ay galaan? Marka bal taas ka waran. Waa sax, tababarka ciidamada danab tababar sahlan maahan, iyadoo haddana sidaas ay tahay ay waxay ugu dhiirigelinayeen wiilasha oo mar waliba gardayga taagan in aan meeshii ay galaan aan gali karo, mar walibana waxay ka taliyaan horumarkayga. Waan gartay Maryanay, markay dadka ku arkaan adigoo dagaalamaya ama ciidanka laftirkooda aad ka tirsan tahay, hasha gabadha ee keliyana aad tahay, maxay markaasi ku yiraahdaan? Waxay dhahaan waxaa tahay qofkii ii sheegaday, qofkii mar waliba na dhiirageliya. Ayaga naftirkooda markii ay arkaan gabar haddana dumar ah oo booska ay taagan yihiin la taagan oo booska ay ka dagaalamayaan ay ka dagaalanta, waxay ka sii helayaan dhiirigelin iyo muraal. Waan gartay. Marka mar waliba waxay igu dhiirigeliyaan in aan shaqadayda ka fariisan oo horey aan u socdo. Aniga ciidanka waxaan ku soo biiray ugu horeyntii 2013. Sabir guud naga sii noloshaada, hooyana waa tahay sidaan dareensanahay. Marka bal noloshaada sideed u maareysaa? Ciidamada danab ognahay dagaalada ay galaan, tababaradooda waa ognahay, bal sabir guud naga sii sidaad u maareyso hooyonimada iyo inaad ciidanka danab ka mid tahay. Waxaan nolosheyda waxaan ku maareeyaa xilliga shaqada waajibka isaaran ayaan gutaa. Danteyda waxaa ka muhiimsan danta guud aan ummadda Soomaaliyeed u hayo. Marka waqtigii aan shaqada leeyahay shaqadayda ayaan galaa, markaan soo dhameystana caruurteyda iyo reerkeena kusoo laabta. Maryanay, maxaa kugu yaabka badnaa intii aad ka qayb qaadanaysay howlgallada ciidamada danab ay fuliyaan? Wallaahi hadda weli wax igu yaabka badan ma arkin. Waxaa waaye dhibaatooyin badan aan la kulanay way jirtaa, laakiin mar waliba waxaan ku fikirayay in aan ka gudbeen dhibaatooyinkaas oo aan dib aan usoo laabanayna aan horteen usii soconayna. Marka haweenka ku jira ciidamada qaybaha kala gedisan ciidamada Soomaaliya markay ku arkaan, maxay ku yiraahdaan? Aad ay dhiirigeliyaan markay arkaan. Weliba waxaa jira kuwo kale oo shacab ah oo mar waliba la soo xiriira oo doonaya in ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba qaybtaan taaganahay hadda waxay nagu dhahaan waxaa tahay qofka keliya oo nagu dhiirigeliso inaan ciidanka kusoo biirno. Anigana waxaan ku dhahaa igu soo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan wanaagsan, ambaro anigoo hooyo ah haddana usoo istaagay inaan dalkayga difaaco.